بسم الله الرحمن الرحيم وحالكم كقبل يا ماسد الله يلاهدو مير سيدة أن ماسدني وماسد لباد أن كدرسنا يو وريك تدا ميم ليدا أن ماسدني وحيسي جود جوا بس على لبا أركتيوت أن أركتي وأركت هذا له أن مس ماسونه ما يشرو دل كنا برواقة يا برادا أيو كشرة أن نمنك دليل يا أن محوها يي مذحذنا وبلا يشك aan aragtida labaadna waa aragti leh in muxuu haye maxaa wax la musuqmaasuqa maynaga waxba haynaba maynaga dad tirsanba ah maynaga in makhluuq jiraba ah oo aragtasuna arko aragti umadoo dhan liideysa iyadoo dhowr qof madaxa difaac isle haddana liideysa umadoo dhan aanu arko marka maasuuna wax ku bilaabataa san laba aragtiyood bani ka jawaabisan dantu waa madhaafaan dalku waa maguuraan dadku waa magaynaya in la dhowro duul mudan ragga hibada mawluhu ku manaysay deeqdee curin karaya maasada iyo mu'allifiintan inay maasha dooxaan mililkana daweeyaan miimka uga heese waa maxay afmaaladan awaarow mas-uulki iyo madaxdaanu si xilayn u mashxarad halweynaya waa maxay afmaaladan awaarow mas-uulki iyo madaxaanu si xilayn u mashxarad halweynaya cagu sharafi madhate jiibtiyo muraaqada heelada muqlaysani ma ku maara rowba ma ku doono maalba ma ku yeela magacba ma ka maalsa beesha ma ka muuqa golaha ma makeege heesba ma iska eray maqiiqba ma miidaama dhegama leh hadduu malag dhawaaqa garashada magooshaa waayaha micnayso maraa waaxid qalin low aragtida mubaaxaasuu minguurinayse caku mudanayaashiiyo madaxtooyadeenniyo madaxda la xisaabtamay ninka maagay inuu ceeb iyo eedka moosee misna qaranka caaye afmugii ku yidhi hadal maynagaa makhluuqaba odaynimo ka madhana waase duniya maaddeed meel dhow ka eegiyo ha canaana mangab waxay maasadaydani murtideedu leedahay waxaa tahay makhluuq jira mag waxaa ka simantiin kuwa aad muctarafkiiyo ka sugaysa magacee hanka hayska maanicin hana moodin aadmigu inuu kaa mug weynyo ha malaysan liidnimo ummaddana ha maaxdumin ha ka maagin gobonnimo sharaf lagama maarmee shicibkeenna miidda ah ha ka mudin kalsoonida adiguna ma yeedhaan habrashada miciinsada iyo meesan ha u dhuran inaad tahay qof maamuus milga iyo samaan badan madaxaaga taageli mitidaay shaqeeyaay madxiyaay tashiishaay mililada daweeyaay dhexda mara ku giijaay magaxumada diidaay iyo maanta ciidmaay hadday muusanow iyo hiif kuula muuqdaan waad marin habowdee hakimaandha dhiilada muqle hadalka dhiifta ah miiratada dhaqaalaha madhisee dhammaysiyo madaxtooye caashiqu yaanu mooli kugu ridin waxaad haysa meel dhigo waxa maqana doondoon nimco waad muquurana ninka maqasha kaa xada marmarsiiya hau tolin waad cuni macaankee murdiyaha ha daaficin waad guran midcaayee malabsadaa hau tolin waad maali geelee madhiyaha ha qaayibin waad miijin weelkee mudmudaa ha taabicin waad gadi masiirkee ha asturin maciidmaha shicibkeennu waa mide isna yaan la kala marin waxay maasadaydani murtideedu taallaa madhex tuuga laga hiro madhiyaa idin laga jiro madax lala xisaabtamo qorshe maamka loo sugo qaab laysku maamulo miyir iyo qiyaas daba miiq miiq ku duub iyo macmal laysu geeyaa masnadi iyo barwaaqada laga mala awaala mana aha wax maamuus dawariyo muquuniyo marti laysku siiyee waa loo majeertaa loo maalin guuraa dantu muran ma weydee waa laysku maagaa qayladhaanta maantuna waa maxasta daafaca waa samaha muujiya waa mas-uulka dhaariya waa xisaabku maamula halka uu madmadow galo waa muuji ku qabsada waxa ay matalayaan waa muhiimaddeenni waa meel cad ku hubsada weedhsamow ma luugtiyo minka inan gumeedkii sidan moodnay maahee saddex magac ilaahay maanjaha wareer iyo maskax guur kala jira sawkani miskiinkan u hallaaya maarti iyo midida iyo seefti iyo murjin iila soo baxay saw kuwan madiiluhu ku madiixan ee sugan buradii madoobay sotan muuqata ee weyn
ragana la murmaaye madaxdaanu si xilay isu dimulo xadhigaye anagana namaagow anu tiina maqalne maatada abaarta iyo macluushu qabate masuulkoodii daayacay mina subaxda booqde isagoon miciin wadin intu miidiyaha wacay igu musawiraa yidhi ma masayda kenya ma masaari caraba ma mustaafur dhoofa mise maada been iyo muhumulweeye aan jirin oon anigu maansada ku micee isleeyahay waddankana masnaa taal ragana la murmaaye madaxdaanu si xilayn si dimulo kadhigaye anagana namaagow anu tiina maqalnee dadkan suuqa meere saameehana ugeesi xerbararku moogow soortiyo ka maanacay saxan maalin lagu qado iyaguna ma maadays jilayaal matalayo madaxdooda sharafta leh mukurula hadlaayiyo shicib wada makhruuqiyo ma munaafiqiinba ragana la murmaaye madaxdaanu si xilayn si dimulo kadhigaye anagana namaagow anu tiina maqalne haddii maamul wacan oo mahad lagu qabaa jiro toban saniya miishmiish maxaa doorashada helay ma waxaan mudnayn iyo inay tahay masiiba cilmi muujiya yimid lafihiya maqaarka isku mudan dadkeenno marxusaya abaarba meelkoodii xaaqdo madaxday dirteenba musuq maasuqayso sharcigii maxlalayo hadba xeer maqiiqa golayaasha mara oo badi mudanayaashana waxaa laga masruufaa madaxtooyadeennaas badi mudanayaashana waxaa laga masruufaa madaxtooyadeennaas hadday maanse shaalkiya kaga lumaysa muunadi afartaba mar laga goomaantaan ka dhigayaa adna maqalka raarici haddaad adigu macalqabad u muqlaysan tahay duul annagaa milyuun jeer mal dahiyo badheedhaba musuq maasuqiinu jiro ugu mu'aadimayne afka kaala inaga marag